maamulka somalilan ayaa si kulal uga hadlay xiisada weli ka aloosan magaalada laas caalon maalin kadib markii dagaal u dhaxeeya ciidanka maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka uu markale dib uga qarxay xarunta gobolka sool bayaan kasoo baxay wasaarada arimaha dibadda somalilan ayaa lagu sheegay inuu buray xabad joojintii magaalada laascaanood maadaama sida wasaaradu shaacisay ay fashilmeen wadahada lo ay garwadeen ka ahaayeen dalalka dariska sida jabuuti iyo ethoobiya qoraalka wasaaradda waxaa lagu xusay in odayaasha dhaqanka ee gobolada sool sanaag io cayn ay diideen in xabad joojin laga dhaqangeliyo magaalada laascaanood islamarkaana ay doorbideen in weeraro joogto ay ku qaadaan xeryaha ciidanka maamulka somalilan wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa qoraalkeeda ku qeexday in magaalada laascaanood ay kula dagaalamayaan ciidanka maamulka puntland kuwa sida gaarka u tababaran ee danab iyo xubno kale oo ka tirsan ururka al-shabaab inkastoo eedeymahaasi hore loo beeniyey maamulka somalilan ayaa shaaciyey in maraykanka uu ku fashilmay in uu wax ka qabto codsigooda ku aadan in maamulka puntland uu ku qanciyo inay joojiso faragelin ay sheegeen in ay ku hayso arrimaha magaalada laascaanood maamulka hogaamiya muuse biixi ayaa ku booriyey dowladda mareykanka ururka midooda afrika iyo beesha caalamka in ay kala shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa xasiloonidii iyo kala dambeyntii ka jirtay xarunta gobolka sool islamarkaana ay taageero u muujiyaan didaalka ay maamulka somalilan ugu jirto sidii ay u heli laheyd aqoonsi madax bannaan hadalka ha maamulka somalilan ayaa imaanaya maalin kadib markii dowladda maraykanka ay ku hanjabtay in xayiraadanka socdaalka ay kusoo rogayso madaxda maamulka somalilan bayaanka ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee maraykanka ayaa lagu sheegay in xayiraadan la saari doono dhammaan shaksiyaadka ku howlan weqida geedi socodka dimuqraadiyadda somalilan qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sida maraykanka uga walaacsan yahay xiisada ka aloosan magaalada laascaanood halkaa oo bishii labaad ay isku hayaan ciidanka maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka maraykanka ayaa ka dalbaday maamulka somalilan ciidankooda ay kala baxaan magaalada laascaanood si halkaa looga dhaqangeliyo xabad joojin laba dhinac waxaana ay mar kale ku celisay baaqeeda ahaa in la joojiyo colaada halkaa ka taagan isla markaana hay-adaha samafalka loo ogolaado inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka binaadinimo ee ka taagan xarunta gobolka sool dagaalka laascanood oo gola bishii labaad ayaa galaaftay nolosha laba boqol oo qof kuwaasi oo u badnaa shacaba waxaana dhaawac soo gaaray inka badan kun qof kuwaasi oo la geeyay dhaawacyadooda isbitaalla ku yaala magaalada garowe halka kuwo kale loosoo daabulo magaalada muqdisho si wax looga qabto xaaladooda caafimaada dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ugu baaqay in la joojiyo colaada magaalada laascaanood isagoo ka dalbaday hogaanka maamulka somalilan inuu raadiyo xal aan xabad ahayn islamarkaana wax weliba uu ku dhameeyo wada hadal si loo soo celiyo xasinoonidii magaalada laascaanood ee xaruunta gobolka sool